السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليها الصومالية دو ملك السود عالم كيف كتشوكتان سود دواد ومسكين كان لو لكن عبد الرحمن بن عبد الله بن حاجي ويدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. والله يا لساد وشدام بهالكان وبروسلس ويوروب وحاليتو مركز يوروب وهايد شر اي سوي مادين aan wadamada aan afrikaanka ee qurmuun ee u rahaya oo ku shiray magaalada Brussels oo wadamada IGAD oo ah kuwa u tahay Soomaaliya. Soomaaliya waxa u talisa IGAD aan go'aanka iyaga ayaa ka gaara wadamada IGAD oo sideeda Soomaaliya ay ku tahay ayaa ka gaara go'aan, ayaa u taliya go'aanna ka gaara. Markay go'aan gaaraan ayay beesha caalamka waxay weydiistaan dhaqaalo, waxay weydiistaan kaalmo dhaqaale, mid siyaasadeed, taageero nooc walba ah, sida qaramada midoobay, yani beesha caalamka oo dhan, sida Yurub, qaaradda Amerika, Carabta iyo Afrikaankaba. shirkan hadda xalay buu dhacay, wuxuuna ka dhacay magaalada Brussels. Marka waxaa shiray oo casho wada lahaa wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka IGAD iyo wasiirada iyo safiirada IGAD u fadhiya wadamada Yurub ama Brussels u fadhiya. Soomaali Yuusuf Garaad iyo Fiqi ayaa u qayb galay wiilka raxweyn oo aad garanaysaan oo reer Mareykanala ahaa. Aana raggii dastuurkan iyo Bibalkan noo qoray, haddii ilaahay ku yidmaada noo qoran asaga iyo xooshiyo yani xoosh ka hor ninkii qorayay asagu ahaa, haddii ilaahay ku yidmaayo Fiqi. Si kastaba ha ahaatee walaalayaal, beritane haddii ilaahay ku yidmahayo waxaa ka shiraya, ay la shirayaan yani xalay way shireen safiirada Brussels u fadhiya wadamada IGAD, wasiirada arrimaha dibadda ee IGAD xalay way shireen. Maxaa laga shiray marka? Maca Soomaaliya qorshayaalkoodii ciidamadooda AMISOM si dhaqaale u heli lahaayeen Yurub waxay Soomaaliya ku kaalmayn lahayd waa inay IGAD waa inay maamusho, hadday aan lahayd dhaqaalaha, hadday aan lahayd bangiyada, hadday aan lahayd wax walba waa in lasoo marsiiyo African Development Bank. wax Soomaaliya Yurub ay toos uga helayso oo maaratay ay ogol yihiin ma jirto wax walba dhag. Waxyaalaha ugu weyn oo shirkan ay ka codsanayaan waxa weeyaan, waxay ka codsanayaan ciidamadooda ayay xoolo u codsanayaan, ilaa Yurubay booliskii iyo askartii iyo ciidamadii kala duwanaa ee Soomaaliya aad dhisi lahayd annagana siiya kaalmadii iyo taageeradii haddii ilaahay ku yimaayo. Lacagta Itoobiya hala siiyo, Kenya hala siiyo, bakhaarada Itoobiya hubka ku qorma ayaa loo keenaa ciidamada Soomaaliya ama ku baaray. Si kastaba ha ahaatee walaalayaal, baraka allahu fiikum, wax la yaab leh maaha, wax la yaab leh in IGAD inta noo shiraan. Haddana beesha caalamka iyagu ayaa annaga nagu qaraabtaan, qaraabashada adeerkii xaaf baa laga keenay soo qaraaba. Marka Soomaaliya meel ugu qaraabta ayay noqotay. Dhaqdhaqaaqan hadda socda ee carabta ama sacuudiga ama imaaraadka ama afrikaanka ama Yurub waxaa lagu sharay United Nationka, waa meesha Soomaaliya lagu qaybsado oo looga taliyo. Carabti baa loo yeeray, Afrikaanki baa loo yeeray, Yurub iyo Amerikaanki baa loo yeeray, Rashiyankiba cid walbaa loo yeeray, jin iyo jaan. Waraan waxaan aan saa u qaybsanna la yiri darka dalkan aan saa u qaybsanno, saa aan yeelno, saa aan yeelno, saa aan yeelno. Ciidamada Afrikaanka sheerkooda, carabta sheerkooda, shareholders cid walba waxay rabto iyada interestigeeda ay leedahay ha laga siiyo dalkan. aan wada shaqaysanno oo isku tala iyo tawfiiqna aan noqonno, dalkaana aan badihiisa iyo birigiisa iyo khayraadkiisa aan soo saarno, annaguna aan maamulno. Dadkan waa dad wareersan oo juhaala oo xamqa oo
waxay maamuli karaan iyo waxay hayn karaan midna ma jiraan. Iyagana aan isku dilno kala dilno oo isku layno oo kala layno haddii ilaahay ku idmaayo siyaasadeenu waa qayb iyo xukun saa aan ku wadno haddii ilaahay ku idmaayo. Qaramada midoobay Soomaaliya intaysa khudbada gelin dowladahan baa shiray, dowladahan baa lala shiray, go-aanay kasoo gaareen. Soomaaliya marka warqabad baa loo dhibaa saa u khudbaya saa yeela halkaan saxiixa yes man waa inuu yahay ninka Soomaaliga haddii ilaahay ku idmaayo marka. Go-aanadii marka wadamadan dhan yurub ay kusoo gaareen qaramada midoobay waa midda siyaasadan marka Soomaaliya wixii la rabay lagu wada heshiiyey Amerikaankii la shirayo oo Bentigaankii la shirayo oo carabtii sacuudigii lala hadlay oo la yidhi ha haddii ilaahay ku idmaayo go-aamada fuliya Afrikaankii ay go-aama ka gaarayaan igaad aad u jeedaan saa soo bandhignay oo yurub ay kaga tuugsanayaan carabti kaga tuursanayaan carab iyo cajaba isku raaceen in Itoobiya iyo Kenya iyo hadii lagudmay xoolo iyo maal iyo hub iyo dhaqaalaha kulli la qarashkaas la siiyo ayaguna ay Soomaaliya gacanta ku dhigaan oo militariga iyo booliska iyo wax ciidamo iyaga raacsan ay dhisaan si dalkan loo qabsado. Badahana Itoobiya wasaaradda arrimaha yacni kalluumeysiga iyo badaha iyo maraakiibta iyo kulli dowladda Itoobiya ayaa burcadbadeeda iyo waxaas iyo qaabilsan iyo Kenya badi ayagaa maamulaya waardiyeynaya biriga ayaga waardiyeynaya waa saas. Markii xalay casharafkaas ka bacdi ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee IGAD iyo safiirada u fadhiya Yurub ama Brussels IGAD oo go'aamo isku waafaqay go'aamo waxay rabeen go'aamaday ka gaareen oo ciidamadooda in loo dhiso oo mushaar la siiyo caafimaad la siiyo magdhow la siiyo oo ta ugu weyn ay tahay iyo xoogaa adigu maaragtay qaxooti ku sheeg haddii ilaahay ku idmaayo qaxootiga Soomaaliya oo lagu awrkacsado oo laleeyahay dadka kan haddii ilaahay ku idmaayo waxyaalaha intaas. Marka wasiiradda arrimaha dibadda ee yurub ayay la shiraayaan bajet iyo dhaqaale ayayna ka rabaan halkaas ka rabaan haddii ilaahay ku idmaayo. Marka dalkan waa la haystaa, dalkan xor ma ahan, dalkan gacan nooguma jiro. Innagii waa la isku keen mashquuliyey lababa laba lagu dhuftay, saddex saddex baa lasoo kaaya dhuftay, liyu booliis baa dalkii ku jira, maxaaraa ku jirta, jawaasiis baa ku jirta, xildhibaano, wasiiro, dalkii jaatuus iyo dabadhilif iyo dabaqoodhi liyu booliis iyo dad qurbajoog oo lasoo dir soo baaso barro wata ayaa gacanta loo geliyey. Wadanigii xalaasha ahaa ee dadkii dalka jeclaa, dalkii heryayada ahaane, mid la dilay iyo mid la dhaawacay iyo mid la xiray iyo mid la toogto xeebaha la dhigo dilaa gudmeydkiisa weeyaan. النبي عليه الصلاة والسلام حنو شاقي تتداعى عليكم الأمم أمدها أيا إدين شرايا سوكين يارانا يسا إدين قيب صدان إدين قمستان إدين دعان إدين بوبان كما تتداعى لكلاتو إلى قصعتها سيدا داتك مركي وحنايان حيرادة أي وهرين ريان وسوكو يرتان حيرادة وحيرادة أي وهرين ريان ساسو كل إدين هرين ريان وسوكو كين يارانا مركا واسدي رسول كانو الشيخ عليه الصلاة والسلام waana la hareereeyey waana la suuqa yartay sida xeerada oo kale adila ay gudunbayna waana dhalay marka walaalayaalow qof kasta oo muslima oo soomaaliyeed oo damir leh rag iyo dumarba dhalinyaro waayeel ganacsato culimaadiin waxaa waajib nagu ah inaad dadkiinni wacyigelisaan oo qulunka iyo qabyaalada uraysa laga tago ururdiimeedka laga tago kooxdiimeedka laga tago waxaanoo dhan laga tago adila ay gudmaayo oo soomaali midaysan nin walba midnimada ku hadlaya laakiin waxaan ku midoobi karna waxa weeyaan waa laa ilaaha ila allah muxamed rasuulullah wa kitaabka ilaahi sunnada rasuulkeena sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Saacaddaas aada baan u hordaysnahay saad ii sheedaanba safar dheer oo 7 saaca oo gaariga aan cayrinahayay anagu ayaan ku jiray haddii ilaahay ku idmaayo halkaan baan ka khudbeynayaa tuulada yarto aan joogo caawa halkaan aan hurdo. Hadda indhaha waa isku haystaa. Marka baarakallahu fiikum walaalayaalow, waxaan idinka codsanayaa qof walba dalkaaga u danqo, dal walba qof walba dalkaaga ka nax, jaajuuska u caqli celiya, xildhibaanka jaajuuska, wasiirka jaajuuska, sargaalka jaajuuska, dablaha jaajuuska, safiirka jaajuuska, dhalinyarada iyo cid walba iyo dumarka jaajuusinta, cid walba loo caqli celiyo, gaar ahaan nimanka maamul goboleedyada jinni ula baxay oo hadda la wada dhacay Sharif Sakiin hadda shir baa socda oo lagu cayrinayo. Waa isku daba jiraan, shacabkii waa daalay, tuug iyo najis iyo mujrim iyo dabadhilif iyo dabaqoodhi waa laga daalay. Igaa dalkan ma lahan, Soomaaliya iska leh, ummadda Soomaaliya taa dareento hana diido ciidamada amisof dalka laga soo saaro
militarigooda la soo ceyriyo, ha soo dhaweynina, nooga baxa dhaha meel walba ku kaca, ku mudaharaada, hubka qaata, nadaaya dhaha duf alla inku bixiyo dalka nooga baxa hadii ilaahay ku idmaayo. Wada walaalayaalow, intaas ayaan idin leeyahay. وينو بريت يا خطبة إن شاء الله تبارك وتعالى إن إلهي إذن قص أو لايف أن إن شاء الله سوق للدورة إن لا إله إلا الله إن ما الحكم على مساعدة المشركين على المسلمين؟ قال هذا إن لا كالميستو أو لا كالميستو مسلمين تا إن الله يو حكم كيدم حوي هاي قال هذا إن لا كالميستو لا كالميستو مسلمين تا إن الله يو حوي حكم كيدم أي ويديه ولا الكي أحمد بصو قري عبدي هذه قال الله صو كالميستو يو سي قالوا حقوق يشان قالوا أسر ريان مسلمين تنا أتشبيان مسلمين تأو بابئيان دلكو دا قبصدان دين تو دا أدليان وقال نمو وقال نمو عن إسلام نمو آهين وي قف كمركو قالوا صو قال ميستو سي مسلمين تي لو تشبيو دادك مسلمين تا قالوا دون أي دلك وقبصتا أسر ريسو بدا وقبصتا برغا وقبصتا هو دا وقبصتا دقان وقبصتا دمرك وقبصتا quraanka ula dirarto haddii saas loo soo kaalmaysto waa gaalnimo laakiin wixii kursi jacayl iyo adduunye jacayl iyo gaalo kaala yani maanta sida jirta gaalo isu kaalmaysanayo qabiil walba uu ka soo qaadanahayo qabiil false u lahayo hadduu ujeedo qabiilkaas ahluddiinka in la lahay waa baab laakiin qabyaaladan qurunka iyo waxaa jira waa dembi weyn weeyaan bay noqonaysaa لكن قفكم مركو آمسية إني مسلمين تشبان قال هذا نقول مركو ولا ليال هذا الكيان يكون دالين مركو أجهد هذا أيتها ذلك قال إني قبصته أو مسلمين تي لقى أتكاده ودين تي إلهي أي هوس مرته ودين تقال أي كرنا قطه وقال نمو يردوا هذه لايك بيد معي نحن قد تحضر مرك ولا ليال وقال وعد وقين ولا ليال وإتوبيا وعد وقين ولا ليال وإتوكينيا وعد وقين ولا ليال وقال وعد وقين walyaa ciida noo dhisimayaan brito bruselis baa lagu sharaxayaa oo yurub hadda waag waa u baryay waxaa laga sharaxayay waa soomaaliya si dhaqaale ay u heli lahaayeen iyagu si ay soomaaliya qabsashadeeda ay ugu xoogaystaan oo ugu xididaystaan dalkana u googooyaan marka ilaahay baan idinku dhaarshayaa gaala ha la diido etoobiya iyo kenya ha la diido soomaali galbeed ha kacdo kenya soomaalida ha kacdo ha la iska xorayo waxaan urahayo qurmuuno ay iska qaba soomaaliya gudaheedana ha laga diido innaguna aan walaalowno innaguna aan walaalowno waa miskiinka alle oo jooga tuulo yar oo ku taala meesha ay iska galaan labada gobol ee Illinois iyo Iowa waa tuulo yar oo ku taala ama degmo yar oo ku taala meesha iska galaan labada gobol ee Illinois iyo Iowa meesha iska galaan tuulo yar ويان بالك سنجوعاوا وان ان شاء الله كخد بينيو بريتنا ان شاء الله تعالى دي لا يكيد مايو وحانو سو هذا يالكاس يمن يابلس تون سيتس ان شاء الله تعالى ان ادي جمعان جمعيسة سبتي حدان سو سوطة حد ذاك لي وحان عيا حفلة ديني 6 اكتوبر lixdii bilaabanaysaa tigtidii makhaayad safari laga gato saasaa inoo ballana waxaana ka codsanaya soomaali weyn fadlan igala qayb qaata dhismaha masjidka xafladda kahor iyo kabacdi iyo rusumaraba laga sifeeyo oo qardha iyo boosasa iyo galkayaa laga sifeeyo oo garawe iyo lascaanood iyo argaabo iyo burco iyo argeysa iyo berbera iyo booro maa laga sifeeyo dalkao dhan laga sifeeyo baayo bukool iyo baldweynaha laga sifeeyo oo buula xawaya luuq iyo laga sifeeyo caabudaaq iyo dhabad iyo balbal oo meel walba laga sifeeyo ujijo iyo qallaaf iyo laamu ilaa iyo nurub jawaasiista xargaha loo jab khayr baan idin rajaynaya gaalo igaad baa naga jirtay halay ama caawa yurub markay u ahayd maantana
iyaga iyo soomaaliya arrimaha dibadda iyo kulli go-aamadii la gaaray in dalka la qabsado oo la boobo oo yurubna dhaqaale looga helo xuduudda military ee ay ku joogaan wadamadaas yurub iyo reer galbeed kasta amerika iyo carab iyo kulli dhaqaalihii ka helaan si ay soomaaliya ajandahooda ay ku qabsanayaan ayaguna u heshiiyeen ishaystayaalka la haysta ayaynaha marka ishaystayaalka la haysto walaalayaalow ha la istaayo ilaahayna laga yaab khayr baan idin rajaynayaa خير يبارك يا نور الله ينسي أو ده إن على كان ما أنت محاردي واضطه نور بواقعته أو حرب ذلك يروق قبص على كان كوع محارب على كان عن قارك تبي كيات عن قارك أو قال عن قارك على كان واضط سومالي ولا ساكت دقيا وسومالي لكن ذلك يبقى اللي بربرون هي لمارت محاري تبي كيات اللوج عن جيلنا هي هلا دي ذلك عين كاسة إلهي كما يابايان إلهي سبحانه وتعالى هانوش هدي كلا نمضى الله كقف خير بان دي رجالية يعني لس تشاكوس أو لس قدن أو لس ديبن أو هل يدى يالا قدن كو إلا قدن هلا قد خير بان دي رجالية ومسكين كي الله أو آد وان أحسن شركة مانتي أما الساكي أو يورب أي شركة إن دولدها إيجاد أي رماها دي بدأ أي يورب أي كلاب أي رماها دي بدأ رماها إن دي بدأ أي يورب أي كلاب الميان سيدنا على وهران إلهي ونغاقب إلهي وقلنا سي نواهي اللي على القوم الكافرين إلهي ونواهي اللي إلهي وقلنا سي إلهي ونغاقب الشرك وذا إتوبي إيقادي وحي الله ماذا كل قد بربري يا رب إنت سندير جي وينوبر ترى آهر داسة وجدان والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته مسكينك الله ولكن